shirkadda caanaha Holland Daily Food ayaa ku soo bandhigtay carwo ganacsiyadii 8-aad ee lagu qabtay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Shirkadan oo keentay caanaha kala duwan ayaa maanta ku soo bandhigtay qaybo cusub, isaga oo ka warbixiyay mas'uulka hadlay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen. Macaamiishana ay kaga qayb qaataan ama bas ay kaga faa'iidaystaan inta qiimo dhimistaas socoto. Isaga oo mas'uulkana ka warbixinayo ayaa waxa uu yidhi sida tan: waxaan ka socdaa shirkadda Holland Dairy Food, waxaanu keenaa caanayo kala duwan oo maxaan ku idhaahdaa dalka aanu ka keenay dalka Holland. Waxaan ku idhaahdaa kuwaas aan kaga qayb galaynaa carwo. Waxaanu keenaa laba caanayo oo kala duwan, qaar waxa la idhaahdaa anah, waa caano cadaysa, waxaa loogu talagalay in xaafadaha iyo shaaha iyo waxyaabaha lagu cadaysto. Kuwa kalena waxaa la idhaahdaa tulib, waa caanahan waxaa loogu talagalay in ciyaalka la siiyo wixii ka weyn 1 sano ilaa dadka waaweyn. Waxaa kaleanu keenaa caanahan kale oo iyaguna tuliba, waa liquid, waa caana maxaan ku idhaahdaa iyaguna cabitaana oo ka kooban strawberry iyo banana, caana saafiya. Muna Cabdishakuur Xasan, Muna Dahabo, Star TV, Hargeysa.